la dama bari era ko dabbe bari asal be ngi ci ngay do fle ko ngara pero amor yo no te va a decir ni ogre ni problema ni con ahora no puede ni leer el amor de ina ra ان شاء الله اذا كنتم تريدوا ذلك شباب المصري الكراي ان شاء الله شكرا لنا بالتواش في سنه من قبل هذا ان شاء الله محمد اللي هلكان وامد كميدا حريها ددك سو بركاي دغين انا رنتي واي ارغما بدن ايان ظروفان هور ان ولهي وحان سو جوغي كوني سغال بقول توباتي افرتي ابارتي اهدو دبا دهر وحان سو جوغتي هاد دويدو كو يتوبانكي يعني أبارو إيو دبكا أي كانان إيو سيداي حارد داتكا حتى أبدلان إيو دقامين تا إيو وحدن داتكان أبارتان وحا أولا سي جري دبكا أو غد مدعينو كدواجو أنما كان نبديدكا أو ميش جوك داتكي باري وا تعبواين سيحر أو أسعواين هدي لو تقلاي وا لو تقواي مالك إنا أيق اسكسو كعان ميشي دا نولا شو دا يكو بدباسي مادين dadkan dad xoolana dhaqdo beerileena isku ay ahaayeen xoolaleena beerileena xooliin waa dhamaadeen waa dhaafeen beerihiina maxuu ahaay waa la tacbawaay abaartii roob laanta ka sukoo markii roob yar la helana shabaab aan laga tacbun waayo oo dadkii ilaa ay beesa bixiyaan abuur dhulka ma ku ridi karaan beesana ma haystaan sida hadaba ay noo sheegeen qoysaskii iyo dadkii aan warsanay qaarkood marka maxuu ahaay duruufta dadkan meesha keenta waa duruuftaas dadka Soomaaliyeed meel ka soo joogan walaalaha waxaan ugu baaqayna sideedaba dadka in loo degla loo dugnaado loo diyaar garoobo wixii la haysta aan ku noolnahay aan la wadaagno kuwa bay dhaba joog iyo kuwa dalka intiisa kala joog intaba dadba barakacayaan meel ka soo joogaanba qofka Soomaaliga ahow saxanka marka miiska lagu soo saarad cunto cunayso soo xasuuso in qof baahi la jiif inuu jiro walaalka cunug yar oo baahi daraaddeed uu ooynayo inuu meel joogo fadhiyo ogow qalbigaaga ku jirto markaasna waxaad ka qaban kartaa ka qabo waalidiinta hooyaasha abbayaasha Soomaaliyeedow oo caruurtooda qaday quraac iyo casho heli karo iskuul iyo dugsi quraan u dirsan karo ogow ilmahaaga ilmo lamida oo qaday quraac casho heli karin maxaan kora iskuulna aan aadin dugsi quraankana xaradan aadi u balaarad hadda inta yartaad aragteen meesha yartaad aragteen uu ku soo koobnaa madaxweynaha khair allah siye ee ku dhawaaqay in dugsiga maxuu ahaa la weyneeyo oo gudoomiyaha degmada amray in dugsi loo dhiso dugsiga hadda aan soo aragnay in la ballaariyo oo la weyneeyo intaa yartaa intay roobka galaayeen ayay ahayd hooyooyinka iyo caruurta siday u yaalaan waa arkayseen oo indhihiina ku dhacay walaalayaal dadka soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan ugu baaqayaa in dadka abaaruhu ay dhibaateeyeen la waxay dowladdu waxay priority waa oo number one number two waa amniga dalka inay wax ka qabato laakiin dadkani beriya amniga lasugu doona noloshoodu ma gaartee maantay u baahan yihiin muxuu ahay wixii bas qof bini aadan wuxuu u baahnaado wixii ugu hooseeyey ayay maanta u baahan yihiin meel kastoo ay joogaan bay dhaba bas maa dalko dhan ay joogaan meel kastoo ay joogaan ood ka gaarto adugu ama wax gaarsii karto wax gaarsii annaguna waxaan ka shaqaynaynaa ilaahay idinkiis inti karaan keennaa iyo xoogna isugu geyno waxa dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan oo duruuftaas ku jiro loo soo bixiyo inay soo gaaraan inay soo gaaraan oo ay lagu hubsado inay maxaa ku raada gaareen haddii alla yiraah dadka Soomaaliyeedow caalamku waana taageeray waanana garab istaagay waana noo hiiliyay marar badanna waad ogtihiin inayna garab istaageen laakiin inaan annagana muujino waayo dad garabka haddii la qabto istaagaya inaan nahay laakiin dadan istaageen haddaan noqonno nalama istaaji karo waxaan codsanayaa dadka Soomaaliyeed mar kale caqligooda iyo xooggooda iyo kuwa wax siiyey ilaahay ha u badiyo waxay haystaan dadkan in lasoo eega haddii alla yiraah aad iyo aad u mahadsantihiin.